dadka buurtaa joogi dee waxay noqonaysaa in dhinac loga so wadajiista noqonaysaa in dhinac looga soo wadajiistay noqonaysaa amni xumada iyo dhibaatooyinka wada sii soconaya haddii aynu ka shaqaysiina caamineyda saliinka ah oo ah in aynu dalka doorasho ka qabano iyada aasaas oo ah waxwalbee golaha wakiilada somalilan oo go-aan culus ka qaatay jabhadda beesha garxajis ciidankii ugu faraha badnaa oo ku hareereysan aagga buurta gacan libaax

golaha wakiilada somalilan ayaa go-aankama dambeysa ka qaatay xubnaha huwantae aaga gacan libaax ku jira xubnahasoo maalmihii u dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyagoo halkaas kula dagaalay ciidamo katirsan kuwa qaranka ciidanka rruda ayay kula dagaalameen aagaas waxaana xogo kala duwan ay kasoo baxayaan dagaalkaas ka dhacay aaga gacan libaax xogta ayaa sheegaysa in ciidamada qaranku la amray oo golahu wakiilada go-aankii ugu dambeeyey ay gaareen beesha garxajis gudiyada beesha garxajisna waxaa loogu baaqay inay ka fogaadaan goobaha ay kusugan yihiin xubnahaas golaha wakiilada somalilan ayaa siguud ula saftay ee askarta iyo sidoo kale xukuumadda waxaana ay sheegeen in qarannimada somalilan cidna aan lagu aabayeeleyn saa daraaddeed xubnaha garxajis ayay ku tilmaameen xubno doonaya burburin kuwaas oo doonaya in dhulka somalilan ay ka abuuraan qabyaalad iyo sidoo kale isqabqabsi waxa ay dhinaca kale xubnaha golaha wakiilada oo u hogaaminaya gudoomiyaha golaha wakiilada somalilan yaasiin xaaji maxamud xiir araton ay sheegeen inaysan marnabo u aabayeeli doonin amaba golaha laga taageeri doonin xubno taabacsan ururadaas ayagoo ururadaas diiday in loo yeelo qabiil waa kuwa lscaanood iyo sido l uwa garxajisa aaga bourta gacanlibaa gudida iyo golahawakiiladaba waay iskuraaceen in dagaalka lagula jiro xubnahaas uyaha dagaal saxa oosomalilanna qaranimaeda iyo amnigeeda a ku badbaadsa sidaa daraaddeed ay saxan tahay in lala dagaalo xubin kasta oo lagu tuhmayo inay xiriir la leedahay kooxahaas sidoo kale golaha wakiilada somalilan ayaa waxay sheegeen inay madaxweyne muuse biixi cabdi ku taageerayaan dhaqaale kaasoo lagula dagaalamayo xubnaha huwanteelaas canood iyo sidoo kale kuwa garxajis ee gacan libaax

wakiillada somalilan ayaa markan soo saaray go-aankoodii ugu midaysnaa oo ah in lala dagaalo xubin kasta oo lagu tuhmo ururadaas midaysan ee la dagaalaya qaranimada somalilan sida muuqato golaha ayaa kulan deg deg a yeeshay tan iyo markii taliska buliiska ay sheegeen inay dagaalami doonaan waxaana go-aankii ugu dambeeyey golaha xilligan ay siiyeen taliska buliiskaoo ah inay la dagaalami karaan xubnahaas taliyaha booliiska oo dhowaan hadla ayaa waxa uu sheegay inaysan qabin amara buuxo y ku dagaalami karaan taasoo keenaysa inay uturaan xubnaha jabhadaha ee ka dagaalamaya dhulka somalilan ciidamada huwantaee garxajis ee ku jira aagga buurta gacan libaax ayaa dhowaan dilay sagaal askari oo katirsanaa ciidamada boliiska kuwaas oo jidka dheer ee hargeysa iyo sidoo kale aaga burca isku xira marayay waxaana taasi ay keentay care ka dhalatay in rabshado ay ka biloawdaan magaalooyinka hargeysayi burca kuwaas oo dad shacaba ay isugu soo baxeen intaas kadib taliyaha booliisku waxa uu sheegay in sababta ciidamada qaranka ey u jawaabi waayeen ay tahay in amar buuxa aysan qabin hadda waxaa muuqatay in amarka madaxweyne biixi kadib uu soo baxay amar kale oo golaha wakiilada kaasoo ah inay la dagaalami karaan xubnaha huwantii horjoogayaashooda golaha wakiilada ayaa waxa ay amar buuxo ku bixiyeen in ciidamada qaranka goob kasta ay joogaan <applause> أي سن عدنا وابي الاندفاع قرني مدد سومالي لان تدراد ادن امر بوحي وقبان ان اي لده قالماان حبنا قر حدي سي ايقا بورتقا عن لباح امر كاس ايا ام وقدمت حد دقن قل ايا او حيد مدد بوليس كا ايا سود يارين ايا هول قل حوغن قلا وكي قف كستا او تاقيرا حبنا سو ايا ارقا قحي تدراد ادن لوبا هاي هاي ان قرني مدد سومالي لان هل مي لو سو ودا جيستو عد يارين تاس ديدان اي تاين لده gudoomiyaha golaha wakiilada somalilan ayaa waxa uu sheegay in xiligan qarannimada somalilan ay tahay mid laga difaacayo goob kasta sida in laascaanood laga dagaalamo ay tahay wax laga xumaado sidoo kalena guddoomiyuhu waxa uu sheegay in aaga buurta gacan libaax kuwa ka jira iyo kuwa laascaanoodba ay yihiin argagixiso dhinaca kale amarka golaha wakiilada kadib waxaa soo baxayay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee aaga buurta gacan libaax ciidamadii ugu badnaa oo kala duwan oo kamid ah ciidamada qaranka ayaa aagaas laisugu geeyey ciidamadan ayaa ka kali yimid dhul xoogan oo ah dhulka ciidamada ay ku sugan yihiin waxaana taliskii ugu badnaa ciidanka laga saaray aaga goojacde kuwaas oo gaaray aaga buurta gacan libaax ciidanka waxay isu diyaarinayaan howlgal xoogan howlgalkan waxaa horey u hogaaminayay taliyaha guud ee ciidamada rruda ama commaandos boliiska kuwaas oo ah ciidanka howlgalka ku jiray walow aanay amar buuxo qabin haddana hadda waxay qabaan amarkii labaad oo golaha wakiilada ayaa amar ku bixiyay inay dagaalami karaan sidaas oo kale ciidamada rruda ayaa qabsaday deegmooyinkii lagu tuhmaya in xubnahaas ay ku sukan yihiin dhaqdhaqaaqa magaalada burco ayaa la hakieyey ciidamadii ugu badnaa ayaana aaga buurta gacan libaax ku jiraa sidaas oo kalena hargeysayare iyo goobo kale ayaa ka mid ah goobaha ciidamada la dhoobay laguna tuhmayo in xubnaha garxajis ay dhaqdhaqaaqyo ka sameyn karaan

xoogaha waxay sheegayaan in horjooga oo fureen io xubno kale oo horjoogayaasha ka mid ahna ay goobtaas <muchas> isaga baxeen horjooga oo fureen oo ah horjoogaha <muchas> xubnaha <muchas> gacanlibaax ka dagaalamaya ayaa ku dhaawacmay dagaalkii maalinka jimcaha ka dhacay aagga gacanlibaax waxaana dhaawiciisa kadib la sheegay in lagu dabiibayo qeybo kale aanan ahayn aaga buurta gacanlibaax horjoogan oo ciidamada qaranka lagu amray inay toogasho kudland ayaa waxauu ku dhuumaaleysanayaa sida xogaha lagu helayo magaalada burco oo ciidamada sirdoonka somalilan ayaa ku daba jira goob kasta uu ku sugan yahay dhowaan muuqaal uu kasoo muuqdo waxaa ka muuqatay diif xoogan isagoo sheegay in alulxumo tii ugu darneed ay ku haysato aaga gacan libaaxtii oo ay hadda usii dheer tahay in ciidamadii ugu badnaa aagaas laysugu keenay

xubnaha ku jira buurta gacan libaax waxaana ay sheegeenin xubnahaasiyon xubno inay tahay in si wadajiraa loola dagaalo maadaama ay sheegeen in keligood in lagu xagiya ay tahay wax khatar halisna ku ah qabiilada kale oo laga yaabo in beesha garxajis si gaar a loo beegsado madaxweyne biixi oo arintaas aqbale ayaa waxauu sheegay in ciidamada qaranka wixii hadda ka dambeeya isu diyaarinnaan howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjaraya hubanta garxajis ee ku jirto aaga buurtagaanl